Nijadeko ujuu. Nijadeko ujuu. Ninalaika juu. Ninjaka juu. Fatamara. Nijadeko karibu. Nijadeko karibu. Nijadeko juu. Nijadeko juu. Tolka adui mate. Tolka. Yadoi mate. Wana lugu qaade. Ogaante lahaw. Kuhurud. Kusartos. Kuhurud. Kusartos. Allah ini lewa gore. Ora kujiri. Wan dardara ina laki wahu enda kama shegaino. Ahay. Ali buwe uba shansara kujiri. Waxa ku jira ina ki kale ee lama waxa ina Usmaan Rati labada mid nasi soo joogsan jira shan sano wari ama ruba musaaban runta shan sano abaar baan mareeyne Pakistan mareeyne aaran baan mareeyne abaara u bannaayeen halkoon inoo yaan boona dhaama jiro ma kuwan marona musaaban kanay waa ugu sidoo ninka hadlay sheegay kanay ama ugu gado ama aqoon gado laakiin فرح في عمك وتاغني هذا اقبل ماشي المفرده هو نفرده هارون يقول له فدان وحصور راعينا وجل دعسه والله لقى قاده جو جو دعسه والله لقى قاده جو انا هذا البدن اسكم مدل علينا سعننا وحاوي ارنتي ميجا ميل والبا انا نقارسينو waxaan u maleeyay waxa ogtiin nin walba waqtiga doorashada loo istaagay igi la gaaro waxaan la geystaa waraaq application baa geed la geystaa nin ma maqashay meejadeeqo iyo cali baa loo yeeray miina ma cali baa la rabay ama meejadeeqo la rabay wali ma maqashay geedkii uu talin waaye geedkii uu talin waaye buuraha jeebka ku jiro yey talada ku saabsan tahay ayaa goynay waxaan soo qaadnay hadda ree haarun baa u badan tiin meel kasta oo ree haarun uu joogo annaga waxaan soo qaadnay meeja deeqo barro nalama qaadeen meeja deeqo barro manala qaadeen meeshan waxa ka dhacay gumaad baa ka dhacay wiilashi yaraayeen duurka ku jireen baa birta laba goor ku noqdeen dad baa ku dhammaani gaaray oon baa dhacay magaaladan waxay u jirtaa 25 kilometer manila imaawa shanti sano weligiin cali ma aragteen ma aragteen ruuxa mu idin jecel niima rabo sidaa awgeed nin walaal eh oo idin rabo idin jecel wiigii alla geliyo meeshan imaanayaan wadnaay nalama qaadeen ega hadal maxaan dhihi hadde maan dhaarinayna ma dhaarinayna maan malayni meeshan isaa la dhahaa isa kalan soo marna waa laba dhoso baan faafi midna waa hagbay maan malayni 10 sano laba toban sano ayaa ka fana qabnay waxay kale ku madaaleen shan hore iyo shan dambe maalintii kuuraha la ridi maan walba yuhaa maanta kugu dambaysa markii kuuraha uu socdo ninka kuuraha doona uu baahan yahay kuur u baahan yahay dadweynahana muxuu u baahan yahay ninka uu doorto inuu wax u qabto soo saamaho marka waa la waaye nin intii la doortay hadda ayaan boon ninku dhaho abaaraa dhaceen cuduraa jiraan wax walbaa jiraa hadda bartiisi xafiiska hataa towa tegi waayna waxaan rabnaa haduu ilaa yiraahdo dowladda mar walba waa la bedelaa dadweynaan u dhowan yahay dadka dadka annaga waan dhusannaa maxaa yeel waxba ma fahmayno ninkii shalay isaa ku yeelay baa maanta la rabaa hantana in la doorto hantana meeshan maxaa maalaynay 20 sano waa fadhinay iskuulka horee dowladda xaggeeda tacliimba horeesaaye anigu meeshan shan galaas ku gaaray ma jirto iskuulkii wuu noo dhisan yahay magacii wuu iska taagan yahay laakiin macalin male waa ilaahay abuure oo ka socdo meesha male ilmihii waa iska tuban yihiin sana u tuban yihiin meel wax ka aqsaan bay laayihiin maxaa jira mashiin baa la sure mashiintii way naga halaawtay dadkii abaaraa ku dhaceen xoolihii way naga xumaadeen dabar aan ku soo bisanno waa ka sii waayo qabantiyo waan waayna xaggii dowladda mashiinta wax noo hagaajiyo waan waayo maxaa jira isbitaal baa jira isbitaalkii barood nimankii xumaa naga gubeen iyo birtiba israaciyo isbitaalkii haddii had la dhiseena xeera militari buu naag ku jiraa wax aan geli karno ma laho waa salaamateen reer dhocse martideed salaam bacdideed waxaa jirta meeshan dhibaatadeed intii ku nool yaa ka warqabtay
ماشن مقالم ما هي ومي مي مركعي تهي ميجي هنتبه جوكتي لو قلنا حولي هاي حولي يوم هذا الدقادة موقتاك جوكت مدن تأيي مدن راضي وكالوغين أغلها ماجن تاغن حتى بولادا ماشن كم موقتو بيولي هيد وحاوشن يطبن كنكوشو قادو وحدول الله داعي اللي قابل هاي مجرو هذي دبا تضع يدي وحولي النسوة مرتماءها ووح أنكو يابن أنكو يابن مدحدي دولة دمانيش مركا إساس تاي مدح دمانتا مدح نو إماها حدو قوسك لأن دي لهن ماها قوسي وقوسكي ننك هرطا نغا مغانا هذا كان نغلا عان نلما أقما مرين هيا وان ننك عينك عان نوغل مركا مشموع ديقاه دماجن صوغل وحان ربنا ماشان انو كاقب تدن ونرشي إلهي وقاب نغسيو ديقاه مغان هيا قعيشو بلنبا لقل لسوما علي بنو هدوماجن صامرو الى هاي سيدو اوغي هاي وحان هاي قبري بان مضن هاي سيدو الى هاي اوغي هاي ننكي لعاكا قادن ربا هدوكا قاتا تا وحبا ما قادن هاي معاوحو نمبر يانو حتى ننكي لعاكا قاتا وحبا ما قادن هاي ابيس ولالكي ماجي حتى هنا دا ما يشو ولالكي حتى هنا وحنا قادن هاي ماجرو ننكي لعاكا قادن كرو حكا قاتو ننكي انكا قادن ربا نكورا ننكي انا عليو قادن إلا وإلا سينها نقاقل بضا سنة كدنبه